بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فيديو جن وحنا قلت لك ليه أردت أن جمعت أردقو بكورس كبيج بيجا إن أن أدياريو قابك إن مركبه قصب سنة دونا قابك بروجيك لو سمعيو بيج بي بروجيك لوغو نحن رات بيز داتا دلو إنسيرت كريو كدم لداتا دلو غسارو مركبه عشر رضا إلا حدا حلقة أن مرينو أيا ربعين فيديو كدياريو ما فيديو كان حنوك تلاقي لي عرض داس انت عن فيديو كا او جود بين او حرارة requirement كا بفكا لغا الربو ان او ما دارك تاي projectيز كمبيوتر كاس اتليس كتشورو محايتا هاي requirement كو حوالي انو قفكو browser هايستو sublime text software كا انو استعمالو code editor كا انو سنايستو ايونو سام كو بيكو نستول كريسين هاي intaas ayaa laga rabaa marka soo kale intaan video ku gudbo waxaan rabaa inaan arin si sheego waxaan plan gareynayaa inaan video gan edit gareyn marka lagama yaabo inaan edit gareyo video gan sidii sayano produce gareynayaa marka correction way noqon qoreyna correction waxa laga yaabaa in aan wada qorno markaas ma video gu waxa laga yaabaa inuu dheeraado waxa u badanaysa inuu dheeraado marka in sidaas hal loo socdo insha Allah talabaad waxaan mustaqbalka rajaynayaa inaan hadan waqti helo aan diyaariyo video ku goosa oo lagu baranayo cilmigan ama kooriskan PHP-ga marka laakiin videogan ugu horreeya waxaan ugu talagalay kaliya ardaydan casharada u dhigo ilaa halka aynu marino inaan videoga ka diyaarino intaas waa intaas aanu imaado projectka waxaan mari doonaa 10-kan step ayaanu marinaa marka mid kastaba markaan marino markaan dhameystiro waxaan isku dayi doonaa inaan calaamada dhan aan ku horqoro markaas awr waxaan sameyn doonaa PHP project waxaan ku xirnaa bootstrap markaan ku xirno waxaan sameyn doonaa headers and footers waxyaabahaas navigation nadi view pages ki illaa aan ka gaarno inaan database ka ku xirno marka hadafka ugu dambeeya aan leeyahay waxa projectkan inaan sameyno project noocan oo kale oo very simple waa in projectkan waa arkaysiin wuxuu ku xiran yahay bootstrap waxaa hadan student ku dhufto waxaan arkayaa maxay ardayda database-kii ku jirta arday cusub markaan kusoo darsanay halkan ma leeyahay add waxaa kale ardaygan oo kusoo daray waxaan ka dhigayaa gender-kiisu waa male waxaan safe firaado inuu database-kii geeyo kadibna iga soo saar marka hadhow baynu sameyn doonaa inuu calaamad saved successfully waxaa soo saar marka ardaygii waa kan aan hadda safe gareyn sadarkiisiin projectkan waxaa shaqeynaya navigation ski iyo laba view page form view ah oo ku xiran formka adstringka isna markaad hawsha dhameyso aad back ku dhufato page ka horugu soo celinaya sidoo kale pagekan waxuu leeyahay sadarkiisiin inaan samayn karo search ka tsolahno kale axmed maxamed tsolahno kale inaan samayn karo searchga marka waxa iga caawinaya data tables isna waynu arki doonaa koley waan soo aragnay videogan insha allah waanku arki doonaa insha allah way anigu maada da projectka waxaan ku horeysinaya stepta ugu horeysa qaabka loo sameeyo php project qaabka loo sameeyo php project projectka waxaynu ka sameynaa hadii jeer computerkeena hadii aan tago halkan ayaan imanayaa sam waxaan ka sameynayaa markaas sidan marka hore tagay waan ujeedaa kadib waxaan dooranayaa sam htdocs marka halkan ayaan projectka ka sameeyaa halkan ayaan projectka ka sameeyaa marka markii hore waxaan sameeyay folder supermarket marka hadda ayaan halka ka sameysanayaa folderka projectkayga waxaan bixinayaa maxay supermarket waxaan rabaa inaan sameeyo supermarket management system khaasatan inaan register gareeyo customeriska supermarketka marka soo folderka ayaan supermarket bixinaya marka halkan waxaa fiican inaad space aanad u samayn haddii aad tiraahdo super space market hadhow waxaa laga yaabaa in connectionada markaad sameynayso iyo linkyada inuu aad waxoogay caqabaday kuu noqoto marka waxaa fiican inaanad space halkaas u samayn way folderkii waynu samaynay waa kan marka waxay hadhay inaan sublime-ka folderkaas ku xidho inaan sublime-ka ku xidho waxaan soo saarayaa software-ka sublime-ka hadaan kan ku jira iska sii saaro hadda waxaan leeyahay remove marka waxaan rabaa inaan ku xidho projectkan sameeyey folderkan sameeyey sublime waxaan leeyahay file open folder
and then waxaan tagayaa markaa c sam edtudox halkan ayaan ka raadinayaa folarki aan sameeyey supermarket waakan waxaa leeyahay select folder marka halkan ayuu soo galayaa markaa halkan ayuu isoo galay marka stepti ugu horreysay ahayd inaynu sameyno waxaan ku qoraya markaas adan stepta koobaad project waxaan gudbiyaa stepta labaad inaynu projectka ku xidhno bootstrap aynu ku xidhno project marka shuruudu waxa weeyaan inaynu haysano folderkan bootstrapka marka folarka ardada haysaa already waan soo download gareeyey haddii aanad folarka haysan online ahaan waad ugu xidhi kartaa adigoo isticmaalaya bootstrap c d n marka haddii aan tusaale ahaan oo kale isku dayo inaan hawsha intuso halka laga install gareeyo qofku haddii uu tago googleka uu ku qoro bootstrap c d n waxaad heli kartaa inuu kan kasii doorano markaas tusaale ahaan oo kale waakan website-ka rasmiga bootstrapku waa kan get bootstrap dot com laakiin balkan haddii aynu eegno waxaad samayn kartaa inaad soo koobiyeyso linkiga c s s-ka iyo linkiga javascriptiga ood ku xidho projectkaaga haddiid rabto dad online ahaan ku xidhaso adigoo isticmaalaya c d n-ka marka laakiin taas inagu hadda ma samaynayno ardayda waxaan u maleynayaa inay haystaan folderkan marka halkan ayaan already kusoo download gareeyey c s s bootstrapka marka kaas ayaan isticmaali doonaa marka aan ku xidhayo y haddaba sidee baan ugu xidhaa waxaan imanayaa projectkayga waxaan samaysanayaa marka ugu horeysa fayl cusub ayaan samaysanayaa faylkaas waxaan u bixinayaa waxaan leeyahay file safe waxaan ku safe garanayaa haddaan imaado projectkayga c sam h t docs waxaan kasii dooranayaa supermarket oo ahaa folderkaygii halka ayaan folderka ka samaysanayaa waxaana u bixinayaa header dot p h p header dot p h p maxaa hadi jir oo muhiim inaad p h p-ga raaciso markaas marka hore waxaan samayn doonaa headerkii footerka kadib baan indexka u iman doonaa markaas markaas headerka samayso waxaan samaynaynaa basic h t m l structure markaad basic h t m l structure markaad samaynayso maxaad samaynaysaa h t m l dad qorto aabkaad ku dhufato oo kuu samaysmaya structurekaas laakiin structurekan oo samaysan alright haddii aan kusoo celiyo qodobkaas markaad samaynayso h t m l waxaan jeedaa headerka waxaad qoraysaa maxay h t m l marka structurekii koowaad ayay noo samaysa marka tusaale ahaan oo kale halkaas titleka waxaan ku qori karaa systemka magaciisa supermarket marka halkan ayaan rabaa inaan ku xidho bootstrapka halkan ayaan rabaa inaan ku xidho bootstrapka si aan bootstrapka ugu xidho waxaan imanayaa folderka folderkan p h p zero one waxaa ku jira laba file mid waxaa ku qoran c s s midna waxaa ku qoran javascript marka labadaa folderba haddii aan soo koobiyeysto gebigoogaba on projectkayga koobi kadib waxaan keenayaa projectkayga anigoo ka dooranaya sam h t docs h t docs waa kan projectkaygii waa supermarket marka halkan ayaan labadaasba ku bas karan marka waxaa igu jira folderka c s s-ka bootstrapka bootstrap dot min iyo folderka javascriptiga ee bootstrap dot min isna markaas labadaa folder waa labadii folder ee bootstrapka sidee baan ugu xidhayaa waxaan imanayaa sublimeka qaybtan xerhka intaanan xerhka soo xidhin ayaa waxaan leeyahay si aan c s s-ka ugu xidho link link kadib aad qorto kelmadda link ood keyboard ka taabsato tab waxaa ku samaysmayaa c s s style sheetka externalka qaabka loogu xidho markaas marka halkaasaan ku qorayaa folderka magaciisii c s s slash
Adana file kami gisan. So CSS ko folder ka file kana wax la yaqaan bootstrap.min.css markaad soo xanka hadii aan inta soo copy-isto magacaas un halkan imaado marka waxaan sameynayaa CSS waa folder ki ee file kuna waa bootstrap.min.css marka CSS kuna raacso markaas and kan aan si aan ugu xidhaya ma aragtay kan in JavaScript iga waxaan leeyahay script marka type kan iska masaxaya waxaan qorayaa src oo u taagan source markaasna waxaan qorayaa CSS JS oo ah folder ki uu ku jiray haddii aan checkareyo waa kan JS magaciisa la isla waxaa la dhahaa bootstrap.min.js waxaan leeyahay bootstrap.min.js marka labadaas waa qaabkaan ugu xidho qaabkaan ugu xidho maad aragtay bootstrapka markaas waa linkyadaas ayaynu sameynaa marka horeysa kadib waxaan sameynayaa inaan iska masaxo HTML-kan iyo bodygan hoose oo isaga waxaa dhistaa footer footerkaas ayaan markaa ku xidho soo waxaan leeyahay markaas save hadhowba markaas ku xidho doonaa qodobkaas qodobka igu xiga wuxuu noqonayaa inaan ku xidho projectga navigation menus-ka marka halkan waxaan ku haysanaa folderka code aan soo qaatay oo ah maxay navigationka marka isaga haddii aynu bootstrap navbar dan isaga furo aan soo kobiyeeyo waxaan imanayaa projectga kadibna halkan ayaan imanayaa markaas halkan ayaan ku baas karinaa right way waxaan ka bedeli karaa halkan ay nef ku qoran tahay waxaan ka dhigi karaa maxay projectiga supermarket and then save marka haddii aan tijaabiyo so far projectgu inuu shaqaynayo inuu bad bootstrap ku shaqaynayo haddii aan imaado in chromeka si aan project usoo saaro waxaan qorayaa localhost slash projectiga magaciisa supermarket enter marka qaabkan usoo baxaya waayo failkii indexka maan sameyn qaabkan usoo baxaya hadii aan ku dhufto bank sorry halkan ayaan ku qoraya markaas header.php alright marka uu igu xiran yahay bootstrapkii waxaan arkayaa maxay inuu navigationkii isoo galay markaas marka sababta uu qaabkan usoo saaray halkan usoo saaray waxa weeyaan maan sameyn page-ki indexka markaas so page-ka indexkana waynu sameyn doonaa markaas marka hadda qodobkii labaad ee ahaa inuu bootstrap igu xidhan yahay isna waa done qodobka labaad ee ah inaynu sameyno headers-ka iyo footers-ka I think inaan header ka sameeyay already kadib waxaan sameynayaa iminka footer-ka si aan footer-ka u sameeyo waxaan leeyahay by the way inta aan halka ka gudbin haddii aad rabto inaad colors-ka iska bedesho navigation-ka taalanka halkan igu qoranta bootstrapkusan kasoo hadalnay wuxuu leeyahay ilaa lix color blue black ilaa lix color bahan marka mid kastiba wuxuu leeyahay code gooniya marka taalan kale success waxa weeyaan waa green marka haddii aan rabo inaan black ka dhigo waxaan ka dhigayaa maxaa halkan aan ka dhigayaa dark haddii aan project ka tago oon ku qoro markaas halkan header.php waxaad arkaysiin inuu noqday colorka dark haddii aad rabto casaan oo kale waxaan umaleynayaa inuu ahaa dark danger saahan markaas haddii saahan kale aad rabto blue inuu xaalad filayaa primary magacyahaas ayaa lagu sameeyaa waxaan ka dhigayaa kan dark madowga and then refresh marka black ayuu noqonayaa navigationkii sare navigationkii sare marka hadii jeer waxaa fiican inaad home iyo kuwo kale aad samaysato marka homeku markaas waa must inuu ku jiro haddaan waxaan sameynayaa footerka si aan footerka u sameeyo waxaan ku dhufanayaa file new file kadib waxaan leeyahay save control s waxaanu bixinayaa footer.php kadibna waxaan leeyahay save marka hadii jeer waa muhiim inaad qorto .php markaas waxaan leeyahay save
Alright, waxaan imanayaa folder-ka loo yaqaano PHP 02 ee ardayda badan ka waxaysan la filayo. Waxaa inoogu jira code aan horey u diyaariyay oo footer. Isaga ayaan soo koodiisanayaa gebigiisaba. Waxaa igu jira inaad arkisan wajahan HTML iyo body-ga aynu marka hore aan soo xidhnay. Halkan ayaan imanayaa, halkan ayaan ku pass gareynayaa, waxaan leeyahay save. Marka xoogay, dhowaan bedeli doonaa. Halkan waxaan ku qoray just text yar oo kooban waa company aan jirin ABC Software Development Copyright. Marka company-gaas maaha mid jira, lakin qofku halkan wuxuu ku qori karaa maxay magiciisa haddii uu shirkad leeyahay, wax noocaas ayuu ku qori karaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah markaad structure-ka samaynaysay, marka hore waxaa raacsanaa halkan waxaa raacsanaa labadan body-ga in lasoo xidho iyo HTML-ka in lasoo xidho. Markaa isagoo iska saarayna, waayo wuxuu inoogu jiraa halkan ayuu inoogu jiraa. Marka aad arkaysid footer-ka ayuu inoogu jiraa. Marka gimbalka waxaad tiraahdaa file save as save all baan jeedaa, and then page-ka kale refresh. Alright, markaan index ka sameyno ayaan ka arki doonaa. Markaa imika waxaan sameeyey maxay header iyo footer, walow footer-ka aan soo baxay, waayo waxaan joogaa maxay page-kii header-ka ayaan hadda joogaa. Markaas soo hadda waxaan imanayaa stepta kale oo inaan sameeyo index. Had iyo jeer page-ka index-ku waa muhiim, waayo waa page-ka ugu horeeya ee soo baxaya marka project-ka la run gareeyo. Markaas haddaanad page-kaas sameyn, qaabkan oo kale ayuu project-kaagu usoo bixi doonaa. Markaas soo qaabka baan u sameynayaa index-ka uguna xidhayaa bootstrap-ka maadaama uu already sameeyey header iyo footer. Waxaan leeyahay file new file, waxaan leeyahay save control s, waxaan u bixinayaa page-kan index.php index.php. Alright, page-ku wuu samaysmay index-ka. Marka haddaan soo kale ka yimaado page cad oo blank ah ayaa soo bixi doona. Waxaan rabaa page-kan inaan ku xidho bootstrap-ka. Already waxaan sameeyey labadii page ee header-ka iyo footer-ka. Marka aad bay fudud tahay, waxaan isticmaalaynaa php include. Waxaan leeyahay marka waxaan qorayaa php include. Iyo php header. Soo kale aad saanka marka sublanka isticmaalaysa php qorto calaamada tab, isaga ayaa ku sameynay, laakiin hadda waynu qornay. Kadib waxaan leeyahay include, halka waxaad ii soo gelisaa include header dot php. Waxa alla waxa header-ka igu jira oo ah maxay bootstrap-kii navigation-nadii inahaas oo dhan halka sare soo geli. Kadib waxaa leeyahay hoosana include shortcut ka raaca imikee include footer dot php. Haddii aanu safe ninaano markaas page-ka index-ka refresh, waxaad arkaysiin inuu isoo galay navigation-kii sare iyo maad aragtay footer-kii hooseba. Markaas soo markaynu project halkan bilaabayno, halka already halkan waxaynu ka samayn doonaa future-ka dashboard-ka. Hadda waxaan leeyahay kaliya def, waxaan rabaa inaan samaysto page container. Marka def-kaas ayaa koodhkayga ku dhex qori doonaa. Waxaan sameynayaa halkan defka sare intaanan soo xidhin class is equal to container. Marka container waa kooded uu wato bootstrap oo inoo sameynaya in uu cerifyada bejku kasoo yaro dhawaado. Marka waxaan samaysanayaa halkan h1 maxay dashboard refresh. Haddaan yiraahdo waxay samaysmeen markaas marka ugu horeysaba dashboard-ka. Markaas soo inahaas qaybtaas project-ku waa iga dhan yahay inaan sameeyo. Haddii aan imaado header-ka footer-ka waan sameynay, waa dhan soo kale. Waxaan sameynay navigation menus-ki iyadna waa dhan. Intaan navigation menus-ka ka gudbin, waxaan rabaa inaan hal qodob sheego inaan imaado page-ka header-ka. Navigation-nadu waa kuwan iminka hadda keliya waxay sameysan index home baan ujeedaa. Home-ka marka waxaa lagu qoraa maxay
and x dot php. Marka halkaas linkiga ayaan waxaan ku qorayna maxay page index ka home ku waynu ku xidhin hadii jeer page index marka dan refresh ilaado kawaka index hadii aad page kala rabto inaad samayso just intan ubaad soo koobiyeysanaysaan linkiga and then halkan ayaan waxaan rabaa inaan ka dhigo marka customers halkan waxaan samayn doonaa page la yidhaahdo customers.php and then save marka refresh halkan ayuu soo galaya pagekii customerska haddaan ku dhufto iminka pagekaas ma samaysno waxaa dhowaan tegi doonaa markaan view pagekiis ka sameeyo and then home kuna waa maxay waa dashboard markaas soo qodobkaas wayna gidan yahay waxaan u gudbayaa qodobka shanaad inaynu samayno view pageska marka project ama project kale oo surmaima system aan mar hore sameeyey marka view pages ku qaabkibay noqonayaan laba page baa ugu muhiimsan haddaan studentka ku dhufto waxaan rabaa halkan iga soo baxo table aan hadhow dadkaan dashbase ku safe gareeyo iga soo baxo marka kan waxaa loo yaqaanaa view page marka waa kii dashbaseka informationka ku jira aynu ka arki doonay kanna waxa weyaan waa form aan rabo markaan informationka ku qoro and database ka markaas labada page ayaan sameynayna marka waxaan ku horeysiinayaa pagekan formka ayaan ku horeysiinaya markaas marka isaga ayaan samayn doonaa marka hadaan projectkan iska xiro aan u yimaado projectkayga waxaan rabaa marka customerska inaan safe gareeyo idgiisa magiciisa customer nameka addresska uu degan yahay iyo phone numberka meesha yani telefoonka laga heli karo afarta qodob ayaan rabaa inaan ka safekareyo marka databaseka markaynu samaynana waxaan fiilashaas ayaynu tableka ka samayn doonaa markaas soo qaabka waanu sameeyaa pageka add formka waxaan imanayaa haddii aan dib ugu yar celiya halkaas formka add formka markaan leeyahay waa formkan aan databaseka formka aan u samaynayo kadibna databaseka ku xidhan informationka markaan qoro uu databaseka tegi doono marka haddii aan add form yidhaahdo waxaan uga jeedaa pagekan ayaan uga jeedaa markaas alright pagekan ayaan markaa samaysanaya qaabkii baan pagekan markaas u samaynaya waxaan imanayaa file new file kadib waxaan leeyahay save waxaan u bixinayaa add underscore customer add customer and then waxaan leeyahay markaas save y and then markaa waxaan samaysanayaa hadii jeer waa inaan soo geliyo headerka php alright halkaa mistake baan sameeyey markaan sameynayay pagekan kuma qorin dot html markaa wuxuu iga noqday maxay text aan iska delete karay kaas waxaan jeeda dot php alright kan markaas no dib baan soo sameynaya file new alay control s add underscore customer.php and then waxaan leeyahay markaas save marka iminka ayuu dot php ga raacsan yahay marka halkan waxaan ka arkayaa inuu project iga soo baxay add customer.php alright hadii waxaan sameynayaa maxay include key headerka so php include waanaan soo geliyaa markaas header sorry kaas header.php and then waxaan soo galayaa maxay include footer marka haddii aan pagekan tago pagekan aan hadda sameeyey halkan ayaa waxaan ku qorayaa add underscore customer dot php and then waa kan page kuu samaysay laakiin weli waxba kuma qorna marka haddii aan xoogay structure aan sameeyo marka halkan waxaan leeyahay def class container containerku hadii jir waa kugu muhiimsan kuogu muhiimsan wuxuu inaga caawinayaa in uu pagekeenu xoogay hareeraha uu structure ka yeesho soo baxo and then halkan ayaa waxaan ku qorayaa center waxaan rabaa marka ugu horeysa inay soo baxaan h1 systemka magiciisa supermarket management and marka labaadna inuu soo baxo pageka magiciisa ka
kadigayaa markaas htree. Marka waxa weeyaan html-ka waxaan u maleynayaa in dhammaan isku wada garanay. So waxaan leeyahay add customer, right? Haddii aan markaa build ka refresh laado, waxay soo baxayaa system-ka magaciisa add customer, and then haddaba waxaan sameynayaa markaas form-ki inaan sameeyo ayaan rabaa markaas. So intaan form-ka sameyn, waxaan samaysanayaa wax loo yaqaano card. So waxaan if class is equal to card, kaas waxaan ku darayaa mx out, right? So hadaan page-ka refresh yaado, card-ku wuxuu noqonayaa, waxaa laga yaabaa inaan la arkin, laakiin box yar tusaale kale aad ku samaysan karto form-ka ayuu ku sameynayaa markaas. Alright, ka noqdo halkan. Marka card-kan waxaan rabaa inuu noqdo style-kiisu width around 70, meelahaas waxaan ka dhigi karnaa 50%. Alright, waxaa igu xiga def card body class is equal to card dash body. Alright, difkan cardboardiguna halkan ayuu kasoo xidhmayaa. Waxaa igu xigaa def another def kale class, waxaan samaysanayaa card dash header. Markaa ka dhiganayaa add header-kiisa waxaan ka dhiganayaa, haddii aan qaybta style-ka aan ku daro code-kan, wuxuu ii muujin doonaa code-kan card-ka. Marka haddii aan tusaale kale page ka yimaado refresh, waxaad sameyn cadarkiisa waxoogay inuu card ii sameysmay, waxaa laga yaabaa inuu xoog muuqanay. Marka tusaale kale aan si aan u muujiyo, haddii aan halkan ka dhigo 50px, refresh, save and refresh. Alright, maxay naga maqan? Style width 50px white gray card mx auto. I think inuu dhammaystirayaan card-ku. Refresh. Waa card waa maxay, laakiin inuu intan ka koobnaada ayaan rajaynayay. Marka maxay naga maqan? Yes. Alright, halkan soo geliyo comma, waayo wordka iyo waxaan kala jarayaa box shadow-ga inahan ayaan kala jarayaa markaas. So refresh. Right, waxaad arkaysin inuu hadda xoogay card noo sameysmay bartanka. Hadda waxaan rabaa inaan sameeyo form-kii. Marka form-ka halkani ayaan ka sameynay. Alright, so halkan keeno. Marka form-ka rabaa inaan bilaabo, form-kiga waxaan rabaa inuu afar qaybood ka koobnaado: ID, name, waa customer ID, customer name, iyo address-ka uu degan yahay qofku, iyo phone number-kiisa. Marka hadii jeer ID-ga waxaan ku sameyn doonaa in uu database-ka markaynu register gareynno automatically ID-gu u kordho. Marka ID-ga waa iska daynaya. Waxaan ku bilaabayaa markaas label ID. Waxaan sheegaa label name, and then kadib waxaan sameynayaa input type. Waxaan kelmadda input qoro, in idhaahdo saahan oo kale tab. Waxay samaysmay maxay structure-kan xoogay, laakiin qofku qori karaa shortcut ahaan baan soo samaynayaa. Tabkiisa waxaan ka dhigayaa text, waanaad name u samaysa, waayo hadii jeer database-ka markaynu ku xidhino name-kaas waan u baahan doonaa markaas. Alright, intaanan intaas samayn, waxaan iloobay inaan form-kii sameyo. Marka hore form aynu sameyno. Alright, form-ka gudihiisa ayaa waxaan sameynayaa inputs-keedna sameeyo. Label-ka ugu horeeya types of text, name-kiisa waxaan ka dhigayaa name ama customer name. Waxaan sii caddeeye. Kadib waxaan ku darayaa class is equal to form dash
control شوكليت عن حين قدر يام كا required حربا required كاهن إن أنا اللي سيف كرين أن لس وقف كو حكو قرار مركز so label كاسا سمي إيا input field كان so break هديان إيغا project كا حل كبان مريا وحي سمي اسمي field name أه alright كاس وان سميني وحي هري name حربا gender your contact yeah answer that has many id name and channel color login and halka ku qorto right customer form halka ay ilaabo haraba id haraba kalam customer name so kalam haraba enderka iyo address so kala inuu ka darsano markaas contact ama phone numberkiisa markaas so contact shantaas ayaan samayn doonaa markaas so idinka customer id ga waxaan database keena ku xirina customer name ka waan samey gender ka waxaan ka dhiganayaa select box laakiin qofku wuxuu ka dhigan karaa waxaan jeeda radio box oo laga dhigi karaa waxaan leeyahay marka select ga qaar kale aan sameeya select select is now waxaan ka so many name name kiis waxaan ka dhigayaa gender class form control form dash control sidoo kale waxaan ka dhigayaa markaas isnayn required noqdo markaas required alright isaga marka waxaan sameynayaa option ka kooban mail value gisana tan option ka soo xirin kadaata miskiin oo tagay isna mail baan ka dhigay wayna soo kod gray again halkan aynu ka dhigno markaas female and then halkan female soo kale waxaad ka dhigi kartaa sayro qorxiso option ka koobaad oo kale waxaad ka dhigi kartaa select value gisana empty waad ku dhigi kartaa si uu qofku u sameeyo option ka inuu isagu doorto markaas refresh alright maxaan ka tagay labelkii aan ka tagay so halkan ayaa waxaan ku darsanayaa markaas label gender and then refresh okay name gender select qofku markaa isagaa dooranaya markaas alright hadan eego maxay hadhay address iyo contact way kadib waxaan sameynayaa halkan inaan soo geliyo break like way label kale waxaan sameynayaa address alright and then input type is equal to text name kiisa waxaan ka dhigay markaa address and then right kadib waxaan sameynayaa class is equal to form control sidii aan u sameeyay kuwii hore kale right form dash control also is not rabaa inuu noqdo required alright diyaar aan soo gelnay kadibna kii ugu dambeeyay hadhay label contact input type is equal to text name contact haraba inuu sameeyo markaas class form control alright form dash control and then ugu dambeyntana ka dhigaysna required alright haddii aan project markaas eego refresh waxaad arkaysiin formkii waxoogay u soo dhawaanaya ID, name, gender. Alright. Haddii aan taa ugu sarreeya ku noqdo adka. Waxaa rabaa adku inuu H3 soo galo markaa maxaa dhacay. Yes. Halkan waxaan ka dhigayaa markaas. Class header-ka haddii aan ku noqdo aan iska masaxo intan soo code kare. So halkaa div kama dhigaya waxaan ka dhigayaa H3. Class-ka, class header.
Actually, add right. Refresh. Funky. Okay. So do you? Why? And then high rent as button. I'll kind of circle there. Just low PR. I'll kind of circle there. Button. Button. We can see my hand lay here. At the corner, click the button. Tab it out. I see my button. Save. All right. Like in button case come head na bootstrap because I am bootstrap over some in class hundred penny a btn get no hale btn dark color can door channel at the end refresh it out other kissing safe is some is me and then hadan to see the end of some style width kiss on hakarika 100 pixel markasanka dan refresh it out other kiss on hogan or balade had the arabian and circle cardigo had some kara in a radio class kisser rounded dash bill rounded bill and then first I spent like a community save button other kiss on hogan or circle area can only and then waxay xiray validationadiisa isaga nameka waxaan ka dhigayaa safe ayaan ka dhigayaa markaas waxaan kaloo raacinayaa type inuu yahay isaguna subnet alright waxay xiray another one oo halkan imika waxaan sameynayaa inaan ka dhigo back markaan safe gareeyo inuu back is some marka marka save kareen back ku dhufto inuu page ka horay ku soo noqdo marka dan space rabeen aan u dhaxeysiyo waxaan isticmaali karaa aan nan breaking a space nan breaking space waxaa loo isticmaalaa marka space yar aad u dhaxeysiinayso buttonka iyo shayga aad rabto marka aad u fiirsatiin right halkan mistake baan sameeyay and non breaking p for pen p for punching all right refresh all right space can hog over there yahay marka hal mid baan ku deysanay and then refresh marka hogay form key waxaan u maleynayaa inuu soo dhawdo yahay add form ka all right wait way hey in qaybtaas add formka waynu dhamaystirnay structure qc waxaynu ku xidhnay waxaynu ku xidhnay haddii aan code ka yimaado waxaanu sameynay card bootstrap card cardka waxaynu noo sameynay markaas inuu centerka waxoogay inoo keeno structure yaroo ka madax banaan ama inuu kasoo baxsan yahay page kala moodo qaabkaas ayuu igu sameynay markaas qaabkaas igu sameynay waa bageka waan dhameeyey waxay hadhay bagekii view studentka halkii aan tableka ka arki lahaa marka haddaan socon kalo projectkii kala tago localhost/ict student marka bagekan ayaan rabaa inaan sameeyo bagekan view studentka oo tableka aynu sameyno aynu ku xidhno systemka loo yaqaano marka data tableska and then markaan add ku dhufto formka addka u geeyo back markaan save gareeyo formkan igu noqdo marka inuu projectkii waxoogay isku xidhan yahay kadibna markaa samayn doonaa database-ka iyo hawlahaas markaas alright page-kan waxaa loo yaqaanaa view page markaa kaas ayaan hadda rabaa inaan sameeyo si aan page-ka u sameeyo waxaan tegayaa maxay file new file waxaan leeyahay marka horesa safe waxaanu bixinayaa kii hore arki customer waxaa view underscore customer dot php view underscore customer dot php and then waxaan leh hadi jeer hayloobin dot php haddii aad socon kale space halkaas u galo oo try view underscore customer space dot php hadho wax lagaaba error kaa galo hadii jeer markaad page cusub samayso waa inaad ku xidho headerka iyo footerka oo ah waxaa inoogu jira bootstrapka ayaa inoogu jira iyo menu-yada waa include
سمعني انا الهيدر دوت بي اتش بي سيركليون ان اهن سمعني انا سيركليون سيركلي فوتشر دوت بي فوتشر دوت بي اتش بي كدي واحد سمعني سنه يا بيف كيو بي بيف كان واحد هو كلاس is equal to container. Alright, container. Sorry, and then save. Container card is the same as the class. Again, center. I'll go over so hard. I'm going to solve hello H1 system. Come again, students. Management student management maha or supermarket management hadu project rasmi ga ayad magacaysa ku qoray doonta kan waa mid jaba I think in traha view customer hadeen waxa uga eegno page kan imaado hadii aan soo saaro view customer ka hadii aan intaas kama saxo aan ku qoro view underscore customer dot php fresh qaabkan ayuu sameysmay markaas soo waxaan rabaa in halkan inaan soo geliyo table schema markaas iyo add func add button halkan waxaan leeyahay br kooban and then waxaan soo gelinayaa marka ugu horeysa add buttonka soo calaamada hashtag aan iska soo dhigto add marka aadan saaran kana refresh dhacdo waxay soo baxaya add laakiin bootstrapka kuma xidhna sidii baan bootstrapka ugu xidhaa sidii kii hore markaan sameynay safeka waxaan leeyahay marka ugu horeysa class btn btn space btn kale work waxaan rabaa kale inuu noqdo rounded dash bill style ka qaabka la soo gelinayo waa inline style sheet ama inline css so waxaan leeyahay markaas width-ka inuu noqdo 150 px alright then markaas waxaan ka refresh waxaad arkeysiin inuu add is sameysmay waxay igu xigeen inaan table ka sameeyo waa tableku waxa uu korkiisu yar dheeraanayaa marka laakiin waanu bilaabaynaa waxa la leeyahay table marka hore waxaan bilaabayaa taagga tableka alright tableka markaan sameeyo waxaan ku darsanayaa class classkiisu waxa weeyaan table dash strip it table dash border I think we'll put a sahe strip it and border okay why let me check all right we have some a in spelling error markas sahde oo maxay distribute qaabkan ay qoranta and then table border all right in time kana sare no hal leeyahay t head ka waxaan soo gelinayaa row ga wuxuu ka koobnaanayaa isna th row ga koobaad waa id row ga labaad th waa customer name kalka iga soo baxo haddii aan eego waxay igu xigay gender address contact marka waxaan leeyahay th gender th address ka ugu dambeeya th contact waxaan ku darsanayaa hal th oo la bixinaya action oon soo gelin doono buttonka
deleteka iyo editka markaas. So halkan tr-ka hore waxaan ku darsanayaa class bg dash dark, sidoo kale textku ama qoraalku inuu noqdo light cadan. Hadan page ka yimaado refresh, waxaad arkeysiin inuu page ku sameysmay, halka buttonkii waxaa aad iskugu dhow tableka, markaasi aan u kala space u dhexeysiino. Halkan waxaan soo gelinayaa br, so refresh, still way isku dhow yihiin, another br kale. Alright, refresh. Kaadu xogay, hadal mataa inuu sameysmay spacekaas. Alright, good. Taanu dhamaynay t-headka. Waxay hadhay inaan sameeyo laba qodobo kale, t-body iyo t-foot. Waxaan sameynayaa t-body-ga. Alright, waxaan imaaday halkan. Waxaan leeyahay t-body-ga isaga class ma sameynayo. Waxaan leeyahay tr-row. Just tusaale ahaan, test waxaa rabaa inaan ku tijaabiyo. Hadda waan ka saari doonaa waa information-kaas. Waxaan database-ka inuu ka soo qaadanaa. So, td, tanka id, 123, let's say, 123. td ka labaad th maya td customer name Muhammad. Alright, td, sorry, jar th baan ku horeynay td mail, and then td address-kiisu inuu yahay let's say apc. Alright, halkan contact aan saxo spellingka. Okay, td kale kasoo qaadso kale contactkiisu ama formkiisu inuu yahay 1234. Alright, actionka td actionka isaga waxaan soo gelin doonaa button. Laba button baan soo gelin doonaa. Buttonka koowaad hashtag aan ka dhigo, ninka ahaan ma sameynayo laakiin casharkan kuma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan soo geliyo edit iyo another button kale oo aan bixinayo delete. Alright, refresh. Ama waxaynu ka dhigin karnaa qaabka ugu fudud aad sameyn karto inaad view ka dhigato, kadibna page-ka aad ku view karayso ayaad ka delete garayn doonto. Markaas saas ugu fiican ee jar. So waxaad kareyana maxaa view, halkanna action-ka aan ka dhigo markaas view, and then this button. Alright, refresh. Haddii aan buttonka waxooga yar hagaajiyo, bootstrapka aan ku xidho. Alright, waxaan ka dhigayaa class-kiisa btn dash sm oo ah small button, and then btn dash dark oo ah midabkan isticmaalaya. Refresh, view, aan ka dhigo isna rounded bell. Alright, view, and then waxaan ka dhigi karaa wordkiisa, I think waxaan sheegaa style. Alright, just words 100 pixel markaas isna bx, and then refresh. Qofka marka viewga lagu dhufto waxaa la arki doonaa page-ki, waxaa la tegi doonaa customer-ka markaas. Way, okay, th-kaas waan dhameeyey. T-body-gaan dhameeyey, waxaan samaysanayaa ninka t-foot. Magaa t-foot-ka waxaan ka samaysanayaa hal row tr, sorry, tr iyo td kaliya, hal td. Magaa tr-ka waxaan ka dhigayaa class bg dash dark baad ka dhigan kartaa, laakiin hadda waxaan rabaa ka dhigo secondary oo grey ah, midabka grey. Text hadda waxaa text hadda ku qorto light. Alright, marka waxaan sameynayaa td-gana waxaan sameynayaa call span
harbaynu 5 qoyska wada gaadho. Waqtigiisana waxaan ka dhigi karaa ujeeda style height kiisa 20px, and then refresh. Right, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marka waynan call spanka ka dhigo 6 oyo lix row ayaan haystaa markaas. So refresh. So waxaad arkayseen in uu maad aragtay table kinay noo samaysmay. Alright, halkaa waxaan ku xigsiinayaa inaan data tableska soo dhexgeliyo. Data tablesku waa maxay? Waa java data tables. Horta waxaa lagu sameeyay luuqada javascript, waana library waxaa la yiraahdaa coded hore oo lasii diyaariyey oo systemkaaga kusoo xirin karto oo kaa caawinaya inay kuu fududeeyaan developmentka systemkaaga. Marka aad baan usoo sharaxay markaan classeska joogay, laakiin data tables waa kaas, waa javascript library loogu talagalay in lagu manage kareyo, lagu maamulo tableada. Marka table baynu sameynay, laakiin kuma xidhnay data tables. Marka data tables wuxuu kuu sameynayaa searchiga iyo pagination inuu socon karo. Markay 10 gaadho columnska, markay 10 gaadhaanba inuu page 1, 2, 3, 4 uu kuu sameeyo markaas. So isaga ayaan rabaa inaan ku xidho. So waad soo download gayn kartaa haddii aad socon karo google ka tagto, aad ku qorto java script data tables library data tables, and then wakan data tables .net. Kadiyan xoogay eegno data tables wakan table kayo wuxuu kugu sameynayaa tusaale kale numbering kan searchiga sidoo kale wuxuu kugu sameynayaa pagination markaad gaadho page 10. Markay gaadhaba inaad page-ka 2, 3, 4 next aad samayn karto inahaas. Marka overall wuxuu kuu maamulayaa tableka. Marka tablekeenu inahan yeesha ayaan markaas rabaa. Si aad ugu xidhi kartaa online ahaan, waxaad ugu xidhi kartaa adigoo CDN ka isticmaalaya. Marka code kanaad koobiyeen labadan code kadibna hererka yar dhigay. Marka qaabkaad ugu xidhi kartaa, laakiin already anigoo soo download gareeyay. Marka waxaan ku hayaa mar hore soo download gareeyay downloadkiisa, waa kan waan iska xidhaya. Wuxuu igu jiraa markaas folderkan la yiraahdo php02, marka halkan igu jira. Marka halkan waxaa ku jira laba faylashaas. Midkan labadan hoose waa javascript, waxaad arkayseen inay jj javascript files yihiin. Soo kale marka labadan fayl ee hoose ayaan koobiyeynaya. Waxaan tegayaa projectgeyga. Project wuxuu igu jiraa c sam htdocs supermarket management waa kan. Marka folderka jsk ayaan baaskarare, waa jquery. Jquery isaguna waa qayb ka tirsan ama qayb ka mid ah javascript library weeyaan. Data tablesna waa library, another library kale. Marka videogan kuma sharaxayo ma maxay jquery, laakiin waa arrin aad muhiima oo javascriptga lagu xiro markaas way. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan imanayaa php02 data tables css kanasna waa soo kod karenaya. Alright, waxaan imanayaa projectgeyga waa kan, ugu jira c sam htdocs. Projectgeyga wuxuu ahaa supermarket. Marka halkan ayaan isna ku baas karenaya markaas, and then waxaan rabaa inaan sidaan bootstrapka ugu link karana inaan systemka ku xidhno. Marka waxaan tagaa page-ka headerka, markaan tago qaybta navigation-ka ayaan tagayaa. Marka hore waxaan rabaa inaan key ku xidho css-ka. Marka waxaan leeyahay link halkanan, leeyahay css iyo magaciisi. Marka magaciisa halkanan ka arki karaa, magaciisu waa jquery.datetable. Si aanan spelling-ka waxba u qaldin, haddii aan tago on magacaan soo koobi karesto faylka magaciisa. Marka halkan waxaan qorayaa
CSS or folder command is here, and then jQuery.addTables.main.css من وحنا سكبسل modified. Alright, هذا الكود نمر كا jQuery اللي script src js slash jQuery في الكلا بعد dot js. Alright, وحي هذا فيل كسدح فيل كلا that tables كيا مح in J JavaScript so حل script. Alright, src folder كوكوتشرا و js slash jQuery dot datables dot main dot js مركاينا هاس that tables كيا ميكا system كوي بحرين يا مركاس. So حسمين يا code باجرا هالكن folder كبير PHP 02 codecast databases code ka ayan gibigisa soo da code creator soo xalay code. All right, han imanaya markaas page ka view customer ka qaybtiisa hoose intaanan bootstrap ka xirin ayaa aan halkan sameynay. Markaa code waxaan ka soo qaaday databases.net markaa id ahaan ayay noogu xirin doonaa markaa selection ku waa id. So table ka ayaan tagayaa table ka waa inaanu sameeyaa markaas id id-ga aan ku qoro halkan hoose ayuu ku qoran waa maxay my table. So halkan ku qoraya my table haddii aan marka yiraahdo file save all on salaano kale page kan refresh yaado haddaan stabiski u dhan soo saxaysaan hadda sameeyay waa kan bootstrap waxaan ujeedaa systemkii ahaa uu igu xidhayo markaas way. Alright, I think in an intas domain. Twenty pixel can have the analkan 10. Refresh haraba in cob nada mrkas. Alright, good. Had the windows to missing hey in bootstrap kino no hurry. Had if you had the Hawaiian Merkan customer could of to in an email the page ka customer is ka. Button ka markaan ku dhufto customers inaan page ka customer ka yimaado haddaan add ku dhufto inaan page ka add ka tago haddaan ma aragtay waxa waxaan sameynaa qodobka waxaan maran inaan ku noqdo objective scan view page scan ku jira view page scan sameyn waa done. I think soo kale that tables ka waa sameyn waa done. Marka waxay dhigan inaan linking different view pages together labadi view page aynu sameynay iyo menus ka inaynu isku xidhno project uu noqdo mid isku wada xidhan. Waxaan ka bilaabayaa stepkaas page ka header ka waxaan tagayaa header.php. Marka waxaan sameynayaa halkan inaan page key view customers ka aan xidho markaas so view customers ku wa view underscore customer dot php. Alright, I'll kind of create a view underscore customer dot php. Alright, I'll home kind of have a foreign index commercials. So navigation chemical, why you know you want to check your home can trigger customers can trigger home can trigger customers can. Alright, what have I got of color? I can add code of to you can be a limit in you give your form key add underscore. From card underscore customer baha filaya. Okay. Alright. See the one so in kara arinka view page ka ni mania. Button ka ya ni mania. Marki or hashtag wa inu kuhid nai. Wakam button ki ye. Halka no maku. Page ki add ka. Add underscore. Customer dot php. Alright. Refresh. Alright. Wakam form ki add ki. And then waxaan rabaa markaa back ku dhufto inaan page key ku soo noqdo view customer-ka. So arrinkaasi aan u sameeyo waxaan imanayaa add customer-ka and then calaamad yar back hashtag baynu ku qorno markaas maan leeyahay view underscore customer dot php. Alright, save refresh. Kadib aan customer-ka ku dhufto marka sawirka aan joogaa add markaan qofkii register gareeyo back and then so on and so forth.
Markaa ninka way isku xidhan yihiin. Waxaan u maleynayaa inaan qodobkaana dhammaystirnay, waxaan rabaa inaan tan. Markaa so far maxaynu dhammaystirnay intan oo qodob. Markaa tan oo kale, let me aan kalarka beddelo oo ka dhigo blue. Waxaynu helay chess laba saddex qodob oo muhiim ah inaynu database-ka system-ka ku xidhno, aynu sameyno markaas kadibna insert data iyo fetch data data inaynu ka soo saarno system-ka. Inta markaan saan u sameeyo waa inaan sameeyo database iyo table. Marka database-kayga haddii aan halkan imaado, right, so another slide. Database-ka waxaan u bixinayaa magaciisa supermarket. Table-kana waxaan u bixin doonaa customers. Marka table-kaygu wuxuu ka kooban yahay ID, name, waxaan garanayaa halkan customer name, gender, address, contact, intaasaan u baahan. Alright, so waxaan sameynayaa gender iyo address iyo shanta arrimood inuu ka kooban yahay rabaa. Markaa database-ka ayaan marka hore sameynayaa. Database-ka magaciisa waxaa dhahay supermarket. Si aynu database-ka u sameyno, waxaynu tagaynaa, haddaad ku qorto localhost, isagoo sample page-kan ayaad imanaysaa. Page-ka admin-ka ayaynu tagaynaa. Marka database-ka waxaynu ka sameynaa halkan ayaynu ka sameynaa. So database ayaan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay supermarket, right, and then create. So database-ka wuu sameysmay waa kan. Alright, marka table-ka ugu horreeya ayaan sameynayaa. Markaan table-ka sameynayo, structure-ka waan isticmaali karaa, laakiin waxaan door bidayaa inaan qoro code-ka. Inta aan code-ka qorin, waa inaad marka hore doorato database-ka aad sameynayso. So supermarket ayaan ku dhuftay. Waa code-ka SQL-ka create-ka ayaan ku sameynayaa, haddii aan waxoogay soo dhaweeyo. So waxaan dhex joogaa maxay database-ki supermarket. Si aan table-ka u sameeyo, waxaan isticmaalayaa kooda SQL-ka create table. Table-ka magaciisu waa customers, and then brackets customer. Kadibna waxaan leeyahay column-ka ugu horreeya waa ID. Type-kiisu waa integer int. Waxaan rabaa inuu noqdo auto increment. Sidoo kale waxaan rabaa inuu noqdo not now. Marka qaabkaas ayaa la rabaa. Alright, maxay igu xigeen? Name bay igu xigeen. So waxaan sameynayaa customer, ama ma iska dhigi name ayaan qori karaa markaas. Just ka dhigo si ay clear u noqoto. Customer underscore name. Marka haddii jeer halka space geliso, laga yaabaa inuu error isku keeno. Marka space waxaa loo isticmaalnaa underscore. Waxaan leeyahay varchar ayaan ka dhigayaa. Varcharkiisu waxa uu dhigayaa tan kale let's say 200. Sidoo kale isna waxaa rabaa inuu noqdo. Waxay igu xigaan umaleynayaa gender. Marka isna waa varchar, laakiin varcharkiisa ka dhigayaa 10. Waa male iyo female baan dooranaya. Waa maxay igu xigaa? Address iyo contact intuba waxay noqonayaan iyagana varchars ayay noqonayaan. Alright, address, contact maxaan varchar uga dhigayaa number. Varchar-ka labadaba waad gelin kartaa, integer iyo number waad ka dhigi kartaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan samaysanayaa primary key guna waxa noqonaya maxay ID-ga. Alright, I think inuu dhammaystiran yahay. And then waxaan ku dhufanayaa markaas go, calaamadeen go. Alright, marka haddaan database-ka tago, database-ka waxa iga soo baxay hal table. Table-ka haddii aan structure-kiisa tago, waxaan arkayaa
inuu ii samaysan yahay dhammaantood waa wada nool. Database-kiina waan samaynay, waxaan rabaa marka inaan hadda ku xiro database-ka. Alright, waxaan tagayaa any page. Markaad tijaabinayso ku xiritaanka database-ka, mid kasta waa tagi kartaa, laakiin just index-ka aynu tagno hadda. Alright, hadda halkan ayaan ka samaysanayaa. Waxaan leeyahay PHP xiran oo furan, and then waxaan qorayaa markaas server. Serverkayga waxaa la dhahdaa local host. Waxaan isticmaalayaa kasaamka marka waa local host. Variable baan samaysanayaa. Variableka labaad waxa weeyaan user ayaa serverka isticmaalaya. Waxay igu jira hal user oo root la yidhaahdo. Command man sameyn another and users. Waxa igu xiga password. Haddii uu password sample leeyahay waa sida fiican loo sameeyay tahay, waad inaad u samayso, laakiin imkankan kuma jiraan. Marka waxaan isticmaalaa single code, double code maaha, just dhammaantood single code baan ka dhigi. Marka single code kaas ayaan, laakiin double code ka dhigi kartaa, no problem. And then waxaad qoreysaa markaas another variable database. Database kaasi wuxuu ahaa supermarket. Alright, variable ka mid kasta waxaan kusoo xiray semicolon. Marka waxaan leeyahay hadda ayaan qorayaa code key connection-ka dollar mysql i. Alright, aan halkaa codkaas inaan xasuustaan rabaa. Alright, waxaan leeyahay dollar mysql i. MySQL i id waxay u taagan tahay id wax weeyaan MySQL i ka xoogay MySQL ki caadigii oo la fork gareeyay, minus xoogay waa la siiyar advance gareeyay markaas. So waxaan leeyahay su equal to new. Alright, new MySQL i, and then waxaan soo gelinayaa variableskan dollar server dollar user dollar password and then dollar database. Ah, database ka aan rabo inaan ku xiro. Marka saas ugu xiran yahay, haddii aanu connection ku shaqeyno waxaa rabaa inuu connection ku isjaro or die, and then mysqli underscore error noo soo saaro marka errorka variableka MySQLi. Alright, semicolon kina ka refresh home. Haddii wax error ino saas ugu xiray markaas wax error ima soo saarin. Tusaale ahaan oo kale, haddaan database ka qaldi lahaa oo supermarket saan run lahaa safe, waxuu ku waranayaa unknown database supermarket line 9. Markaa waxbaa ka qaldan markaas soo supermarket si aan usii hubiyo soo saaro connected iyo not connected. Waxaan samaysan karaa if statement anigoo oranaya mysqli underscore error mysqli connect underscore error. Haddii uu error jiro waxaad ii soo saartaa echo connected else. Haddii kale echo connected. Waxa waa just tijaabo yar mysql. Alright, fresh. Waxa arkiisa inuu soo saaray maxay connected database ku xiray markaas. So intan oo way codkii connection ku inoo samaysan yahay markaa intan aan codka connection key oo inoo samaysan markaas. Alright, way inahaas waynu soo dhameystirnay. Database-ki waynu samaynay, system-ka waynu ku xidhnay, soo kale table-ki waynu samaynay. Marka waxaan rabaa hadda in marka tusaale ahaan oo kale page-ka add-ka ayaan focus ka saarayaa, marka lagu dhufto tusaale ahaan oo kale add halkan inuu database-ka insert gareeyo. Marka haddaan objectives-keena eegno, waxaan marayaa
فيديو جو اسكي كده كده قلب كاس نوان سمي وعدان هنمر insert data ها استبس كان مريو ان كاس ايان مركاس بلعبه سان insert كو سميو حان طور بدايا ان فايل عصب سميو ورن بروجيك ان تغيا alright project ayaan tagayaa sorry waxaan projectii waayahay sam ht docs projectii waxaa i think no supermarket aha folder baan ka sameysanayaa folder waxaan u bixinayaa process waxaan ugu talagalnaa maan codesha insert iyo fetch ka inaan halkaas ku sameysto markaas alright way process ayaan sameystay waa fayl cusub baan sameysanayaa file new file waxaan u bixinayaa faylka waxaan ku save garanayaa processka waxaan u bixinayaa process underscore customer .php alright marka ugu horeysa waxaan sameynayaa php and then code key connection kan hada sameeyne intan yar ayaan ku soo koobiyaynaa markaas soo xalay halkan kan process ka alright code key connection ka and then waxaan ku noqonayaa form key add customer ka waxaan sameeynaa form validation soo xogay form kan u diyaarinaya inaan save ka sameeyo marka hadii jeer weyn soo sameeyne badanka waxa muhiim ah name iskan contact gonna name your shot address gonna name your shot name at all in our system ku xidno and then customer name kuna xulay customer underscore name ma form ka ayaan ka sameynaya na sameeyo method ku soo xulno qiyaa post qarka aan post credit system kan u geeyne and then waxaan leeyahay action kaana waxaan sameynayaa failka processka ayaan ku qoraya so folderka magaciisu waa process slash failka magaciisuna waxa weeyaan process underscore customer .php marka lagu dhufto save buttonka inuu post inoo sameeyo page kaana ina geeya markaas so buttonkana magaciisa waxaan bixin maxay say in safe baan bixin markaas soo halkan in imanaya waxaan leeyahay waxaan joogaa process student key if baan leeyahay right so shortcuts baan isticmaalayaa if haddii is set dollar underscore post safe iyo buttonka safe ka lagu dhufto code can e sa e execute only waxa rabaa code kinu la execute kare as soon as logo dhufto button ka save ka and then waxaan sameysanayaa illa other variable alright hadii aan ku noqdo project gaga id ga isaga auto increment baan ka dhignay isaga oo baahnayn marka afartan ayaan sameysanayaa markaas alright dollar customer underscore name waxa uu la mid yahay waxaan sameyn karnaa dollar underscore post and then name ka wixii soo dooranay marka hadii aan eego name ka customer name ka waxaan ka dhigay maxay customer underscore name so waxaan leeyahay customer underscore name okay so head and then for the sake of time waxaan sameynayaa ilaa saddex kale alright kay igu xiga wuxuu ahaa gender marka waxaan leeyahay halkan gender i think kay igu xigana waxaan soo koobiysanayaa si aanuun spellingka ama marna u qaldin so waxaan leeyahay right ka ugu dambeeyana i think inuu ahaa alright yes ka ugu dambeeyana waa contact alright
انتقدم منه حتى يا حسن كوري so then comment your error save query محل الدولار and MySQLi query right محل كاس يعني كوري جا كل حسن مثلا كوري سيرتيجا محل اي حي insert into insert sorry into table كمجيزي students ك حد يجو insert كيسا أنا الكل سمعت حاجة columns ك عن ربع إن لا insert كرايو database ك ما database كي جوا customer name gender address class ما columns كي يعني كوري الكل حلا customer name comma gender comma address sida ay database ku qoriyeen contact waxa ugu dambeeya ma sameynayo comma isaga oo ka deynaya waxaan rabaa in la insert kareeyo values ka soo socda values kana aynu ku save gareynay ama aynu hayaan variables ka markaas soo waxaan leeyahay brackets waxaan isticmaalaya maadaama halkan double quote isticmaalay kuwan single quote baanu isticmaalaya waxaan leeyahay variable ka koobad waa name variable name ikun yahay customer name name waa yahay columnka labaad waxaad ku save karaysaa waxa uu qofku ku qoray gender soo taan kale waxaan leeyahay variable gender comma adii jir comma dahay loobin and then variable ka kale ikun yahay address and then comma variable ka kale inuu yahay contact okay intaas waxaan rabaa in la insert kare korka insert ku dhan yahay haddii uu insert uu shaqeeyo waxaan rabaa inuu ii soo saaro error waxaan leeyahay or die right waxaad soo saartaa MySQL error Alright, on kadibna ku dhex qoray variable ka dollar MySQL save kine tas ayuu noogu dhan yahay hadda muhiimadu waxa weyn inaan test garayno markaas aynu jaabino Alright, connection ku dhex mystery yahay save and then refresh way magaca ugu horreeya waxaan ka dhigaa salaam oo kale Abdillahi gender kiisu waa male address kiisu waa ABC xaafada ABC la yiraahdo ayuu tagay markaas of course waa xaafad aan jirin weyn and 123 baan ka dhigay markaas and contact kan waxaan halay save all right wuxuu leeyahay error process underscore customer ka error kaas waxaan qalday aanu fiirsado markaa maxay iga khaldan spelling ka saanu qoray process underscore customer halkana maxaan ku qoray process underscore customer halkan iyo qalad ku jira spelling kaan qalday customer I think nu sax yahay imika alright refresh Abdillahi mail address kwa ABC contact 123 alright so wuxuu leeyahay markaas error baa ku jira unexpected calaamada line 44 so aanu fiirsado maxaan qalday line 44 yes halkan ayaan ka tegay kolomkii raacay waxaan jeedaa kolomkaas yes alright refresh in halkan wuxuu soo dhigayaa auto completion haddii aad rabto inaad auto completion kaas ka xidho oo hadii jeer aanu ku soo dhigin wixii marka hore la qoray waxaad samayn kartaa in aad tusaale kale view customer-ka kan oo kale inaad tirahdo auto complete of
markaa kuu soo dhigi maayo wixii uu qofku hore qoray markaas. Kana sidoo kale autocomplete off. Kana sidoo kale autocomplete off. Markaan saxaafadan refresh raado. Right, autocomplete ka ma jiro. So waxaan ka dhigayaa cabdi. Gender-kiisu waa male. Alright, address-kiisu waa ABC. And 1, 2, 3, 4, 5. Save. Wuxuu leeyahay another error kale. So unidentified MySQL. Marka qaabka marka MySQL ay qoray ID baan ka tegay line 27. So aan tago line 27 here. Line 27. I baan ka tegay. MySQL error. And then soo noqo mar labaad. Alright. Abdullahi. Alright, wixii error markaa isaga ayaynoo sheegaya, kadibna markaas aynu xalaynaa. Tree safe. So market students does not exist. Marka tablekaas ma jiro ayuu kuley. Waay, maxaan qalday? Tableka maxaanu bixiyey? Yes, mistake aan sameeyay bal fiirsada. Tablekaygu waa customers, ana students ayaan qoray maanta dhan. Marka halkaas. Mistake way. Right. Systemkii hore develop gareynaya igu sii xidhnaa markaas. So tableka ma jiro aynu yidhi. Again, kasoo noqo. Alright, way hey. Right, mail and address kiss YBC 1, 2, 3. Safe. Waxa imka safe kugu shaqeeyay haddii aan check reeyo oon tago qaybta browse-ka. Waxaad arkaysiin in qofkii ugu horreeyay ID-ga isaga automatically noo qaatay. 1, 2, 3. Waxa waxaan rabaa mar alla marka safe lagu dhaado, marka la safe lagu dhufto, wuxuu ku geynayaa page-kan caad waa page-kii ad process customers-ka inuu kusoo noqdo page-ka page-kan. Ah, halkan ay nooga soo baxdo markaas daatadu markaas ayaan rabaa markaas. Alright, so waxaan leeyahay waay uu maxamed igu soo dhigayaa anoo cabdilaahi qoray, waayo weli kumaan xirin database-ka. Information-kana waa kii aynu HTML-ka kasoo gelayna markaas. Alright, waxaan leeyahay halkan ayaan leeyahay markaan intaanan soo xirin if button-ka. Mar alla marka uu safe ku guuleysto, waxaad ku noqotaa page-ka header. Waxaad tegaysaa page-ka la yidhaahdo location. Dot oo ah inaad ka soo baxdo folder-kan process-ka folder-ka ku jiraa. Inaad ka soo baxdo folder-ka and then aad tagto view_custom.php. Ama waxaad ka dhigi kartaa add-ka laftarkiisa aad rabto inaad page-ka dhex joogto keliya. Laakiin waxaan rabaa inaad view customer ka tago. So waxaan leeyahay semicolon. Alright. Aan hadda ku noqdo add. So Cali aan ka dhigi kan. Mail and then kalau digan yahay x y z and then number kiisu waa 9. Right, hadar ka samayn halkaan save ku dhufto wuxuu geynayaa page ka markaas. So kaas maxay qabaysaa page ka aad rabto markuu action ku dhameystirmo in aad tagto markaas. Y and dot dot kuna isticmaalay waxaan kasoo baxayaa location kii markii hore ku jiray. And then waxaan tagaya page-ka. Hadaad rabto inaad add customer ka tagto isla page-ka aad kusoo noqoto add customer waa lakaa video talagalay. Alright, qodobkaasna wuu noo dhameystiray aan umaleynayaa. Videogii still aad buu dheeraya videogu. Waxaan marayaa saacad iyo ka badan laakiin xogay. Waxaan umaleynayaa hal qodob inuu noo hadhay. Fetch data from the database. Soo kana qoro markaas done. Last points. Alright. Way. Fetch data. Fetch data macnaheedu waa maxay inaynu kasoo saarno table-kan information-kan inoogu qoran oynu keenno halkan markaas. Oynu halkan keenno markaas. Halkan.
waxaan tagayaa page-ka view student-ka ee aan rabo inay dhacdadu ka soo muuqato. Marka halkan ayaa waxaan sameynayaa, halkan table-ka ka sarreysa ayaa waxaan ka samaysan karaa php. Marka waa inaan ku xidho code-key connection-ka inaan halkan ku pass gareeyaa master. Waxaan leeyahay markaas markaan fetch ka sameynayo $results is equal to $mysqli dash query. Waxaan rabaa query-ga inaan halkan ku qorno. Query-gan wuxuu noqonayaa select star oo ah dhammaan tiilkiiga socda. Select star from customers oo ah tableki customers-ka or die haddii uu markaas error jiro iyo soo markaas mysqli underscore error $mysqli. Soo ii soo xid and then si aan u tijaabiyo inaan result helayo waxaan samayn karaa wuxuu igu safe garayn doonaa as a right halka aan hogay alright waan saxsanahay. Markaas aan u hubiyay inaan result helayo haddii aan yiraahdo socon kale print r waayo wuxuu igu safe garaynayaa in the form of array. Marka print r results aadan socon kale refresh raado intaan refresh to dhan aan ka horeysiiyo echo. Marka ardaydan u dhigay print iriska way garan karaan qodobkan right pre slash and then refresh marka ay wax hogay waa inaan helo marka result. Waxaad arkaysiin in uu systemku iga soo jawaabayo wuxuu kuleeyahy waxaa ku jira 5 rows iyo waxyaabahan markaas laakiin ima soo dhigayo so far datadii. Marka socon kale si aan datada uga soo dhex saaro waxaan isticmaalayaa wax loo yaqaano fetch underscore sort. Fetch sortkaas aan isticmaalayaa waxaan leeyahay sorry intaan arka odhan so print r print underscore r ayaa waxaan leeyahay fetch underscore asoc. Fetch asoc kadib baan ku qorayaa variable-ki result-ga halkaas and then waxaan marka waa inuu hal row at least ii soo dhigo markaas. Waxaan qaldan wuxuu kuleeyahay why let me check resume okay way ahayd waxaan marka halka waxaan ka tegay spelling-ka ayaan qaldan syntax-ka ayaan qaldan waxaan qorayaa results banner to fetch asoc and then qaabkaas ayaan u qoraya markaas alright haddii aan yaraado markaas save refresh waa inuu markaas at least hal row soo dhigo kaas datadaas waxaan ku helayaa markaas array. Marka haddii aan socon kale mid kale qoro fetchaso kale another rowgii kale ayuu soo dhigayaa markaas rowgii kale ayuu soo dhigaya marka hadduu row saddexaad jiro even uu kusoo dhigi doonaa markaas. So si aan arrinkan u sameyno waxaan isticmaali doonaa loop ama while loop aynu ku samayn doonaa markaas alright. Marka intan waan iska masaxayaa uma baahni waxaan ku noqonayaa table-ka. Marka waxaan iska masaxayaa tr-kan ku jira tbody-ga ayaan iska masaxayaa markaas
صبح اللي هي هل كان كبلا بيعمل في بي اتش بي هل هي while alright so انت حاجة then I got you alright بي اتش بي alright بي اتش بي while bracket كدهنا صح عليا and then الكلام اللي مقص and while راح اسمع عليها محي method key corner راح كان لي حي dollar row حيرة دي كانت dollar results yes dollar results finish to fetch underscore sock alright just sock why hey we're gonna try another one so many americas td google td td google and have a line and source are php echo okay dollar row in an access creator id echo alright good comma and then hanbahana illa I think shan alright co hamhai customer underscore name قاب كيبو database كيبو قرنا database كواي small وحيقو حيقا نمر لنا database كتان ايغو gender address ايه contact حاليا مرخص gender address and then How good them be? Alright. Contact. Okay, so let's start call lover. So deh of a shen. Alright. Okay, how good them be? Now, how can they am because view button? Imika must be going to court view. Like in Kaki and Okorna Marki Hore on Bankosu and Lea Hanley Hay. Anchor tag. Hashtag. View. marka class key soo kan ka dhigay akli aan saxa ma inaan haystay aan ka dhigay btn dash dirk btn symbol jada btn dash dirk mounted dash bill I think when we style key soo aha style Width 100 pixel. Alright. بعدين واحد حد التوست بيوسو سعر جانا مركا ريفرش. Alright. بيوسو سعر دات بيسكي لكن حقل دان. Yes. وحد كتاقي مركز. Table row جينا سعر سؤال كمان TR سميه. halkana waa inaan TR-ka kasoo xiro so waa rooyadaas ayaan markii aan ka tegay alright refresh marka labadii qof oo kale noo soo dhigay tusaale ahaan oo kale haddii aan raadinayo qofka cali ardayga cali la soo dhigay raadbiska another information kale aan soo gelino let's say waxaan soo dhigayaa let's say female halka qalad ba ku jira female qaabkan u qoray mistake ba ku jira so aan add customer ka tago aan ka dhigo as female sax alright good in our save career file save all alright refresh
أنا لاحظة مركز ماريا الميل أدرس كيوتو أي بي سي كونتاكت 1 2 3 سيف وهذا الكيسين قف كين وقدم بي إنو نوصو كالي مكاد دي أدربتو إنو إنفو بيشكو قدم بي يتجلسو هل كسر السعور نقضو راح انتقيا إنفو بيشكو قدم بي إنو كوهر ريان نقضو حنتجي أم حي فيو كاستمر كا هل كان يكو قرن تحي سيلكتيفو أيام حرا هنا يا إن أوردر باي أي دي دي إس سي سي لوكال دي بي إن لو سكر ريفرش رايت حيجي خلنا نكس أوردر باي أي دي DSC okay. I think أنا صح تاني syntax كونه صح يعني مركز let me check alright مركز هل كان مركز شغيني okay refresh هذه نوع نقوم به حقوق هجاتين دونا حقوق هجاتين دونا ديت تيبلز كده حديثة أي نوع حقوق هجاتين دونا مركز I think أنا الفيديو كان هالكان كنت أشوفه يو ويا هالكاس يعني نمرة عشر ردا حين سمعنا ده ريكاب سمع يو بروجكت كان سمع مركو غورس تيبل حقوق عن فيو بيجز كه صار كده قف مركز شو كان سو موسى صار كده ميل 2 3 Let's say content. Alright. Alright, just ABC. And 1 2 3. Save. And then that's basically no Kenya Marcus. Alright, why? Alcasan Kutuchine. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.